bsmillaahi raxmaan raxiim cashirkan waxaan ku qaadanaynaa hadulaha idmo qaybtan loo yaqaano rasiif beymintiga rasiif bey mintiga waxaa loo isticmaalaa cashirkan cashir ka horeeya oo ahaa in qof macmiil aan deen siinay kadib deentii inuu noo keeno lacagtii u ku yirah walaal aad mahadsan tahay lacagtii atana marka qofka markaad deen siiso ficilkiisa labaad oo lacag bixinta laba ficil u noqon karaa lacagtii uu kuu wada keeno oo uu sameeye waxa loo yaqaano full baymintiga oo lacagta dhammaan toos u wada bixiyo tusaale afar boqol iyo kontonaa ku lahayd in afartaada boqol iyo kontonkii uu gacanta kaa saaro oo aad umahad celiso wal aadbaa umahadsanta aad ku tirahdo labo in uu ku yidhaahdo walaala afar boqol iyo kontonaa igu lahayd xaaladaha iska aadkaa way ii suurta geli waayeen kulli inaan ku wada keeno ee saddexdan boqol igasii qabo oo iga tir buga deenta saddexdan boqol iga jar reesada igu hartayna waan bixinaa dulaadxiligaas ku keeni marka dhuruufaa way isbedeli karaan marka waana wax dhacdo oo caadi o inta badan oo la arko qofka adoo lacag badan kulahaa inu qayb kamid u kusiiyo ku ya qaybta kale nyn yaran iskaga bixini ama marar qaar inuu hal mar ku wada keeno lacagti qofka uu ku wada siiyo o hadii i wa ska dib badanyiiin qofk dhibaato kale iyorafaad kale u giriba wabaama qaa nkiraad orafaad iyo dacwad iyo jj aysan gelinba lakiin sida caadiga a labadas ficil kale way dhacaan o oinlaag wada keeno amqaa markadnt naga maqned ooo ad o halka in qofkan u noo keenay kasoo qaad qeyb kamida oo ab <marcha> e gara. Gara marka waxaad ku record gareyneysa halkan ay ku qorantaha receive beymentga wayo qeg buga boks walbaa wuuu qabtaa shaqo aar ficil gaar u qabtaa qaybtan marka waxa loo yaqaana castomer peyenty oo qaybta lacag qabashada macaamiisha qaybta lacag bixinta reeivd rom qofka lacagta keenay oo aad ku laheyd yawaay kan muuse hada doorto ada muuse wuxuu kuleyaha the rno nbad r this comer oo uu kawada macneheeda qofkan macmiilkan wax deen ah kuma lihid hadii aad doorato jaamacna jaamac wulea haad ku leedaha maa taariikhdii denta a siisay iyo info ambriambr warada aad kusiisa dnta iyo original amuntiorigwaagusoo gaabioriinal intaa amount waa tirada original amount lacagta <laughs> denta ku leheyd ku bilaabatay waxba mausan bixinin weli waa lagu leeyahay

wax discount a umadan sameyni markii hore wxuukuleeyahamara zro dscount lama sameyni maraasadex boqol iyo afartan an marka laga jaro waxaa ku hari doontu kuleeyaha boo ioan daru hari doon o kadib qaabkee lacagta qofka uga qaaday halkanaa soo furi hadii aad cashiradii hore la socoto waxaa jira nidaamyo lacagaa ku qaadano oo halkan noogu qornaa qofka hadii akoon ahaan uu kuga tuuray akoona dooraneysa hadii edahab u kugu tuuray e dahab aa leedahay haddii e v c ahaan uu kuga soo tuuray e v c gaa doorani marka haddai e v c ahaan uu iigu tuuran leedahay qaybta e v c -gaasaan kilisen an dooranaya hal mar kadib waaanamoo inaan qeybiligiqeyledhagsiyo halmar si ay godan hoose igu soo baxaan halkaana waxaan ku qori doona marka qofka lacag qabtaha anigaa tukaanka joogaoo xisaabiyi ka ahaa waxaan ku qoraya cabaas qof macmiilka aadntka qaaday gacantedoga qaadaeda kadibnawars dhado akoonki meesha ahaa wuu isbedelay account riv boolka oo wuxuu noqday ada wuuu ka wadaa

waabin aar boo io afataan doar oan ismaysan bedelin laakiin labadan dhaaaq way isbedelen xogaa midkan yo midkabeda wmedigreemmedigre makana uu kordha lacagta wey badata taana wey yaaar kale waxaa jirto meel laga ogaado macaamiisha deemanka aa ku leedahay waxaamao

ecompangan ms waakana hayaan electronic company ark waxaa laga wadaa accounty rvball lagawada asin kadib waa kana jaamac lacagta a ku leedahayna waa boqol iyo shan dolar oo keli ah meel kalooa xaa jirta laga ogaan karo waxaa la wixi macaamiil oo diman a ku leedahay kuwa waxaa imaaneysaa qeybtan castomer ay ku qorantahay oo baluge ah waxaa loo yaqaana customer center kadiba waxaa ku dhafansalkaayu qorantahay waa w macaamiil oo deeman ku leedahay waxaaka ogawaamaaamdeku leenahay ninkalyrad jaamac hada walwaaa mar ulahaanay rwaati lacag bixin u sameeyey oo qayb kamid lacagta u bixiyey laakiin open balancga lacagta hadda ku harsan waaaaaloo ubaahanahay warbixin kale ama ribodale kaasoo ii sheegaayo qofkan maadaama marka hore afar boqol io konton lagu lahaa haddana ay ku harsan tahay boqol i shan doolar oo keliya ah goor muu bixiyey macnahalacagti kale warbixintaas waxaa loo yaqaanaa reeid bayen reeved bayment-ga si fiican u dhigeyso waxaa uu kuu sheegayaa lacagti deenta ee soo xarootay ee la qabtay manaa kasooqaqkaamaqneed mara oredeen afar boqol i conton inta maxaa ku qoran boqolihafaritamafarqiga u dhexeey lacagtan way badneyd tan way yartahay waxay sheegs mar laagta in qayb ka mid la bixiyey rbyintg waa qaybti warbixintad sameyn oo ahayd in qofkii macmilkadenti halkan uu ku bixiyey qayb ka mid ah waa kana markareibeynt imaado hadiiaan filaarta <FM> geeska <FM> biixda ku dhifano wuxuunoo sheega qofka lacagta qaabka looga qaaday jaamaca lacagta laga qaaday lagu lahaabiiy aamarbiiy waxaaku hartasdart maraqaabuga aadhadau arsanoa marka halkan waa laga ogaadaa qaybta kastamerk markaa gudiii soo gasho gaar ahaan infocika wuxu ku shigaa deenta marka hore waxayku bilaabatay ada mareysinku harsan qofka lacagti laqabta waa kuwa qeybtan mara waxa loo yaqaana trancti marka kastomer kasoo gasho gudahan muhiim said waay qaybtan celic receitka hadayna waan soo sharnay cah csharada ka horrey waan kusoo sharxnay wuxuu sheegayaa lacagihii reseitka aan ku qabanay manaa wixii cash aan ku qabanay oo san dayn aan ahayn kan demankii aan bixinay o macaamiisha aan siinay kana waa demankii soo xarode a